مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي يوفتي هجامينيو مركي سوق قارين دولتك قلبيد اي مقال حيبيد بربرا وحاكوقا بلاي مامولك قبلك يكا دقمد بربرا مدح دقاميد وحقارد اي مسوليين حليل كالدوان كهيا دولت دردحي او كو ابترسادا قبلك ساحل مدحوينها جمهورية الصومالي لان موسبيح عبدي ايا توسوق قد قلي وشدد السفر كيسا والله حريدا دردرقلين تا مشاريع ده هرومرناد وحنو مدحوينها جمهورية الصومالي لان دقاح دقاي مشاريع لغو بلادين ايو بيها مقالة بربرا شباركا قرنكا او لغو بار ايو انتوين كي داوينكا دسبيان لغو سو كردين ايو كايد كهامها شدال كقرنكا إساقو مدحونو نو كورمي راي دكاد مقالة بربرا سو اغو كورغلو خسارة او دوان سو غارسيي دبقب صدي مد كميدا ويششك دكادن كهولغلا او عصرياها مدحونا اتشموريا دا سومالي لان موسيب بيح عبدي ايا كورمي راي دكاد بربرا سو اغو كورغلو اديقاد دكادن ايا قباطو مارياها دكادها سومالي لان سعيد حسن عبد اللهي ايا يري كاسو او دبكاك اي قديسة isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyay dadna shaqadii waa laga saaray subaxii 4:00 subaxnimo ka baxay 4:00 kalena uu shoorka ku kacay dabeedna een engine room ayuu dabki qabsaday alxamdulillaah ku guuleysanayna baqtiino laakiin dawo afra badan ayaa soo gaaray run ahaantii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeyo guuto maxamed xuseen faarax xiirane ayaa tilmaamay waxyaabaha u soo kordhay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland ayaa booqday deegaanada Kalgumar iyo Kalajab oo ah goobaha ay biyuhu uga yimaadaan magaalo xeebada Berbera halkaas oo uu kuurgalay sida biyo balaarintu u socoto waxana goobta ka hadlay maareeyaha degmada Berbera Saleban Cabdi duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cindi wasiirka biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh hal ciil reermiga ka cabo suuriyada la yiraahdo halkaas ku yaala anaguna waxaanu bixinaa shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo dareelkooda iyo raashinkooda waxaanan ugu talagalay inay reermiga dadka deegaanka degan ay ka faa'iideystaan intii wasiirka cusub ee doodan aad hoggaaminayso ay waqtigeedu u bilaabmay waxa way marayna 9 ciil biyood oo dhaadheer ciilasha dhaadheer ciilo ciil gaaban oo goora oo guda markay biyuhu yaraadaan ama roobku yaraadaan ciilo way fog yihiin iyo biya balaarin aan gar caadi ahna ee da way ku meeratay inta hadana ku dabaalato barbarishaa marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waanan ku faraxsanahay wali baan mid baan ku darayaa magaalada Barigeed waa dhinaca magaalada imka u socoto ee aad loo dhiso ee koreysa waa meesha aad biya looga baahan yahay priority-ga waxaanu ka dhignay inay biyaha dadka danyarta helaan mashruucan waxaanu ugu talagalay in dadka danyarta helaan oo ay magaalada xagga dambe ka galaan booramana saasan hadda UNICEF ugu qasbay inay sameeyso oo dadkii danyarta ah markasta magaalada laga saaray marka madaxweynaha sharaf bay inoo tahay inaynu dadkeena danyarta ah ixtiraam gaar ah siino madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu sii watay safarkiisan uu ku galaa bixinayo magaalo xeebada Berbera waxaanu dhagax dhigay mashruuca lagu ballaarinayo biyaha Berbera isagoo madaxweynuhu sharaxay muhiimadda ay Berbera u leedahay dhismaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka Berbera iyo odayaashiiba waxaan ku bogaadinaynaa in nabadu aad iyo aad u xoojiyey Berbera dambe oo ka muuqato in cid loo isku tiido Berbera oo ajnabi oo dhan mikii dalkii wada Berbera gaarsiiray waxa kale oo ma hadlaynaa gobolka maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeyay inta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu booqday xarunta kaydka shidaalka qaranka ee magaalada Berbera oo uu ka dhagax dhigay dhisme kayd cusub oo lagu soo kordhinayo xarunta maareeyaha kaydka shidaalka qaranka iyo injineerka hawsha gacanta ku haya ayaa sharaxay dhagax dhigan iyo waxtarka uu qaranka u yeelan doono ilaa milyan dhowna haama ayaan ku dayactirnay waayo haamu markii hore dabkoodu muu xiriirsanayn qalabka taageeradu markii xumaadaan lagu dayactiray ma aanan haysan marka aan alaabo muhiim ah oo loo baahnay baan ku iibsanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa hadal kooban halka ka jeediyay aniga markii hore si fikrada la yeeray ee la warsabay kareena waxa ka warray waxa dhaqaalaha dhaqaalaha waa buruf kareen inay haamo isbixinayaan waliba laba taageeray haama dowladda dhexda taageeri mayso cidna la warbaahay lacagna siiya iyaga isbixiyay talabaad urkay waxay
مدحونها جمهورية الصوماليلان وحاول دقح دقاي دسم الله يقليليو شبارك قرنكا أولوغو باريو عنتوينكا يداوينكا إيا أقابيادة كالدواني بلشادة الصوماليلان استعماشو سي لوبد باديو بلشادة الصوماليلان لونا إلاريو فيردوركا وحيابها كسو دقايا دكادة بربراع ماريها هايدة دورستة طيادة موسيح حسن يوسف أيا يري فرحاد وين نوعة إلهينا نقوم هنغينا مركو هوري مر لبعضنا مدحونا نقوم هنغينا dadaalka dheer ee muddo yar ee kooban ee muxuu ahaa hay'adda iyo guddidu ay soo dhameystirnayd oo nala barbar taagnaa oo ilaahayna noo suurta galiyay isaguna nagu taageeray in maanta aynu dhagax dhigno laabkii shaybaarka qaranka ee dawada cuntada iyo agabka bini'aadamku isticmaalay oo dhameystiran madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in la dhowro adeegyada dalka soo galaya si loo ilaaliyo fayaqabka bulshadu waxyaabaha ay isticmaalayaan xilweyn baad fuulaya ilaahay idinka wax ka jeerayaan halka ka soo baxdaan oo noqotaan dad lagu aaminay naftii umada dhinac walba ka ilaaliya waadaga xageena waa idin garab galeena waa idin la shaqeynayna Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dekedda Berbera.